Bismillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Waxaan maanta geli doonaa amaba sharxi doonaa casharkii labaad ee jabtarkii aan horey usoo bilownay oo ku saabsanaa xog aruurinta iyo sidoo kale sharxidda iyo fahmidda erayo aasaas u ah cilmiga statisticska. Intaan casharka gelin ka hor haddii aad tahay qof nagu cusub amase markii ugu horreysay aad soo booqato channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saartid, sidoo kalena aad soo daawatid casharkii ka horreeyay. Waxaan insha Allah soo dhigi doonaa qaybta hoose ee descriptionka insha Allah. Haddii aan galno casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay basic terms ama erayo aasaas u ah cilmiga statisticska. Aad ayay muhiim u tahay in la fahmo micnaha qaar ka mid ah erayada kuwaas oo aan si joogto ah ama si soo noqnoqod leh aan ugu isticmaali doono intaan ku guda jirno cutubkan. Casharka maanta waxaan ku sharxi doonaa micnaha erayada kala ah element amase member, variable, observation iyo dataset. Afartaas eray ayaan casharka maanta ku sharxi doonaa insha Allah. Intaanan gelin sharaxaadda erayada, aan soo qaadano tusaale guud oo aan insha Allah ku fahmi doono ama si waadix ah ugu fahmi doono erayadaas amase afartaas terminology ee aan soo sheegnay. Ka soo qaad waxaan haysanaa xog ku saabsan natiijo imtixaan oo ay keeneen arday u diiwaan gashan ama dhigata fasal statistics ah. Haddii aan erayo bixin statistic ahaaneed u fiirino natiijada ardayda, waxaan leenahay dhammaan tirada guud ama dhibcaha guud ee ardadu ay keeneen amase natiijada guud ee ardada ayaa waxaa loo yaqaanaa dataset. Magaca arday kasta waxaa loo yaqaanaa element, halka natiijada arday kasta uu keenana loo yaqaano observation. Haddii aan tusaale yar soo qaadano si loo fahmo erayadan, waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan Faarax oo ka mid ah ardayda natiijada keentay ayaa wuxuu keenay maadada statisticska, wuxuu keenay 95. Waxaan leenahay Faarax waa element. Faarax wuxuu taagan yahay element, halka natiijada uu keenay oo ah 95 ay u taagan tahay observation. Natiijada guud ee ardadu ay keeneen waxay u taagan tahay saan hore usoo sheegnay dataset. Definitions. Haddana waxaan gelaynaa qeexitaanada erayadii aan kor ku soo xusnay. Erayga u horeeya oo aan rabno inaan qeexno waa element ama waxa loo yaqaano member. Waxaan leenahay cunsur ama xubin ka mid ah muunad ama population waa shayga goonida ah amase waxa ka oo macluumada laga soo aruurinayo. Shaygaas macluumada laga soo aruurinaya wuxuu noqon karaa qof, shirkad, gobol amase waddan. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan sameeyo diraasad ku saabsan GDP-ga wadamada dhaca bariga Afrika. Tusaale ahaan waxaan haystaa liis dheer oo ay ku jiraan Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo wadamo badan. Haddii aan tusaale ahaan soo qaato waddanka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya muxuu noqonayaa member. Tusaale kale haddaan soo qaato, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan ogaado shirkadaha ku yaala Soomaaliya, shirkadaha ugu faa'iidada badan, tusaale ahaan ama faa'iidada ugu badan hela sanadkii. Tusaale ahaan haddii aan haysto liis dheer oo shirkado badan ay ku jiraan, shirkad ka mid ah shirkadahaas haddaan magaceeda soo qaato waxay noqonaysaa loo yaqaano member. Aanu imaano qeexitaanka erayga labaad oo ah variable. Variable ama doorsoome waa astaanta aan baranayno ama astaanta aan diraasada ku sameynayno, taa oo ka soo qaadaysa in sheeyaasha kala duwan ee aan diraasada ku sameynayno ay leeyihiin qiimayaal kala duwan. Erayga variable waxa lid ku ah ama si kasoo horjeeda waxa loo yaqaano constant oo leh qiimo joogto ah. Haddii aan soo qaadano tusaalayaal aan si fiican ugu sharaxayno variable, waxaan leenahay tusaale variable ah waxa ah dakhliga soo gala qoysas. Haddii aan ku dabaqno
qeexitaankii variable-ka oo ka soo qaadayay in waxyaabaha kala duwan ee aan diraasada ku sameynayna ay leeyihiin qiimayaal kala duwan. Waxaan arki karnaa in qoysas kala duwani ay leeyihiin income kala duwan oo qoysba qoys kale uu ka income duwan yahay sida caadiga ah. Marmar way dhici kartaa in laba qoys oo kale isku income noqdaan, laakiin sida nature-ka ama si caadiga ah oo inta badan dhacda waxa waaye in qoysba qoysku ka duwan yahay uu ka income duwan yahay. Tusaalaha kale oo loo soo qaatay variable-ka waxa waaye tirada guri ee laga dhisay magaalo bishiiba intii lagu guda jiray sanadkii lasoo dhaafay. Tusaalaha ugu dambeeya ee meeshan lagu siiyey ayaa wuxuu yahay natiijo arday dhigata ama se u diiwaan gashan fasal statistics ah. Meeshan waxaan ka dareemi karnaa marka ardayda kala duwan inay leeyihiin natiijooyin kala duwan. Sidaa darteed waxay si sax ah ugu dabaqan tahay qeexitaankii ereyga variable ay si sax ah ugu dabaqan tahay. Sidaa darteed maxaa leenahay result is a variable. Result natiijadu waa variable waay ayaan leenahay. Qeexitaankii ereyga observation ama measurement labadaas erey waa isku macno ama se statistically waa isku ag dhow yihiin. Waxaan leenahay qiimaha doorsoome ee xubin ka mid ah muunad ama se population ayaa waxa loo yaqaanaa observation ama measurement. Waxaan si fiican ugu fahmi doonaa jadwalka soo socda. Waxaan leenahay jadwalka 1.1 ayaa wuxuu na siinayaa xog ku saabsan 2007 sadaqooyinka ay dhiibeen 6 shirkadood oo qaabka tafaariiqda u ganacsada. Lacagta ay dhiibeenna waa lacag millions of US dollars ah. Jadwalka marka aan meeshan ku haysanahay waa sadaqooyinka ama se tabarucaadka ay 6 shirkadood dhiibeen 2007. Meeshan waxaan ku haysanaa jadwal ka kooban 2 column. Column-ka koowaad wuxuu ku saabsan yahay 6 shirkadood, magacyada 6 shirkadood ku qoran, halka column-ka labaadna ay ku qoran tahay sadaqooyinka ay ama se waxyaabaha loo yaqaano tabarucaadka ay dhiibeen 6 shirkadood. Marka haddaan fiirino column-ka labaad oo ku saabsan waxa loo yaqaano tabarucaadka ay dhiibaan shirkado 2007 charitable givings in millions of dollars. Waxaan leenahay waa variable. Sababta uu variable u yahay haddii aad qeexitaankii dib ugu laabatid variable-ku muxuu ahaa wuxuu ka soo qaadayay in waxyaabo kala duwan kuwa oo leh qiimayaal kala duwan. Sidaa darteed maxaan leenahay meeshan waxaan ku haysanaa shirkado kala duwan kuwa oo leh ama se bixiya ama se bixiyeyba sadaqooyin kala duwan. Sidaa darteed meeshan waxaan ku haysanaa sadaqooyinka ay shirkaduhu dhiibeen way kala duwan yihiin. Sidaa darteed maxaan leenahay 2007 charitable givings waa variable waaye aan leenahay. Sidoo kale waxaan u imaanaynaa column-ka koowaad oo ka hadlaya shirkadaha iyo magacyadooda. Tusaale ahaan shirkad kasta oo meeshan ku qoran haddaan hal shirkad magacood shirkadaha kamid ah haddaan soo qaadano waxaan leenahay waa observation. Oo tusaale ahaan wuxuu tusaale usoo qaatay shirkadan loo yaqaano Walmart ayuu tusaale usoo qaatay wuxuu dhahay waa element ama se member. Labadaas ereyna waa iska ag dhow yihiin ama waa isla isku mid. Sidaa darteed maxaan leenahay shirkad kasta magaceeda. Hadda hal shirkadoo tusaale usoo qaatay buugga aan ka soo qaatay, laakiin haddii aad soo qaadatid tusaale ahaan shirkadan Target oo kale haddaad soo qaadatid oo kale waxaan leenahay waa element. Dhankaas waa dhanka shirkadaha magacyadooda. Haddii aan soo qaato marka sadaqada ay shirkad dhiibtay oo tusaale ahaan Walmart lacagta ay dhiibtay haddaan soo qaato maxaan leenahay tusaale waxay dhiibtay 337.9 milyan ayay dhiibtay tusaale ahaan. Tirada noocaasi maxaan leenahay waa observation ayaan leenahay. Hadda marka waxaan qeexnay waxa loo yaqaano variable, sidoo kale waxaan isla fahanay waxa loo yaqaano element, sidoo kale waxaan isla fahanay ama isla sharaxnay waxa loo yaqaano ama soo fahanay waxa loo yaqaano observation. Waxa noo dhiman dataset. Dataset marka maxaan leenahay dataset sidaan hore tusaalihii hore haddaad xasuustiin oo ku saabsan natiijada ardada dhan waxaan leeyahay waxa loo yaqaano ayaa dataset ah. Sidoo kale meeshan maxaan leenahay sadaqooda guud oo dhan oo ay dhiibeen
shirkadahan 6 shirkadood ah ayaa waxaa loo yaqaanaa dataset.